yiri ninkii ilaahay caabudi jiray ee meesha kore joogay buu wuxuu yiri wareedhe dhimatay walaalka muddo maadan arag waa uu iska raaxaysanayaa waa kan meeshan buu iska baashaalayaa intaad inkaara ku dhacday bal xilliga toobad keenaysa ma fogay hadda iska toobad keen hadaa rabtide bal horta walaalkaas soo arago xoogaa yar la soo baashaal dhinacaada bal baasha kasoo cabarta oo iska soo khamirayso iska soo baashaal dabeetana iska imo iska toobad keen yaa kugu dhegan markaasuu yiri wallahi waa run ogow horta deenta walaalkii u taga iska soo baashaalo xoogaa yar bal soo fiiriya xaalkiisa hadhow iska imo iska toobad keeno soo iska caadi ma ah sidii buu kusoo baxay ninkii kalena wuxuu is yiri wareedhe balaayo kugu dhacde intaanoo sanad ilaahay caasinaysay xumaan mooy hal wanaag ma aadan sameynin sidaan inta isku dhaanteed bal walaalkaa u tago inta toobad keenteed ilaahay ku xirnow kanna waa u fuulay kanna uu soo degay waddadii ka hormaaday dhulkiiba jaranjaradii baa la duntay meeshiina ku wada dhinteen kii hoose aadoo kheerka doonta muxuu noqday ahlu janna noqday kii wanaagsanaayo markii dambe xumaan doona muxuu noqday ahlu naar yacni sakakii u dambeeyey daqiiqadii u dambeeyey noloshoodii baa saas noqotay marka qof walbana wuxuu ku dhintaa lagu soo saaraa hadda waxaa laga yaabaa inay toobadna la fogaato berri baa toobad keenaya saa dambaa la toobad keenaya waxaasoo dhanna waa laga roonyaa qofka markaas inuu qofka toobad keena habboon maxaa yeelay ninkan intaasoo sano camal sameynayay maanta hal mar uu soo degay xumaan buu damcay bartii ku dhintay ilaa jash waa qoran tahay ninkanna wanaag toobadkeen buu islahay niyadii baa ilaa u qabtay waxaasoo dhanna waxay ku xiran tahay waxyaabaha khaatimada wanaajiyo ka mid tahay salaada inuu qofka tukado inuu waalidkiisa baari u noqdo waxaasoo dhan markuu kusoo dadaalo intaa dambe ilaah u fududeynayo